kulan ay maanta isugu yimaadeen labada xisb qaran ee qodiyo kulmiye ayaa waxa ay isku afkarteen qodobada dhowr kuwaas oo ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Soomaaliland. Waxaana halkaas ka hadlay xubnihii ku hadlay afka xisbiyada qodiyo kulmiye. Komishanka doorashooyinka qaranka oo wadamada qaran bixiyasha doorashooyinka ujeeddo heshiiska xisbiyada qodiyo kulmiye ee qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland. Xisbiyada wacidiyo kulmiye iyaga oo tixraacaya go-aankii golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku taariikhaysnaa 22 January 2019 islamarkaana iyaga oo tixgelinaya muhiimadda ay qaran ahaan inoo leedahay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxay xisbiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee wacid iyo kulmiye isku afgarteen qodobadan hoos ku xusan. Kow, labada xisbi qaran ee wacid iyo kulmiye waxay isku afgarteen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qorshaysan inay qabsoonto 13 December 2019 ay ku qabsoonto waqtigii ama waqtigan loogu talagalay. Labo, in Komishanka Doorashooyinka Qaranka ay hadda jira uu bilaabo howlihii diiwaangelinta iyo u diyaar garowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Saddex, sidoo kale waxa ay xisbiyada qaranka ee kulmiye iyo wacid isla qaateen in 1 August 2019 la soo xulo Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee cusub, komishankaas oo tiradiisuna tahay 7 xubnood. Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee hadda shaqaynayaana ayaa u igman sii wadidda howlaha qabanqaabada doorashooyinka ilaa dhammaadka muddo-xileedkooda, sida ku cad xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xeer lambar 20-2001(11)(1), iyadoo komishanka cusubina ula shaqayn doona hab tababar ah iyo inay u diyaar garoobaan la wareegidda xilka iyaguna ay qaban doonaan doorashada. Afar, in Komishanka Doorashooyinka ee cusub lagu daro 2 xubnood lagana dhigo 9 xubnood doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada kadib, loona gudbiyo golaha wakiilada ee dambe. Shan, labada xisbi qaran ee wacid iyo kulmiye waxay isla qaateen in meel loogu soo wada jeesto qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, wada shaqayn buuxdana lala yeesho ama ay la yeeshaan ilaahde Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Lix, sidoo kale xisbiyada wacid iyo kulmiye waxay isla afkarteen in la sameeyo guddi madax bannaan oo si habsami leh ula socota geedi socodka diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada, si loo hubiyo loona ogaado in doorashadu qabsoonto si xor iyo xalaal ah. Guddigan oo ka koobnaan doona xubno kala matalaya wadamada qaran bixiyayaasha iyo xisaabta qaranka Monitoring Task Force. Ugu dambayn, xisbiyada kulmiye iyo wacid waxay u soo jeedinayaan wadamada qaran bixiyayaasha doorashooyinka Soomaaliland inay soo bixiyaan qaranka kaga aadan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Sidoo kale, xisbiyada wacid iyo kulmiye waxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee hadda jira u soo jeedinayaan inay si dhaqso ah u soo sameeyaan jadwalka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, si degdeg ahna u bilaabaan howlaha diiwaangelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka. Ugu dambayn, xisbiyada kulmiye iyo wacid waxay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland u soo jeedinayaan inay dhankooda fududeeyaan dhammaan howlaha iyo xeerarka doorashooyinka ee ku xidhan. Iminkana waxaynu u gelaynaa dhammaan. Iminkana waxaynu u gelaynaa saaxiibdii heshiiska ay saxeeyeen labada guddoomiye ku xigeen ee xisbiyada wacid iyo kulmiye. Wadahadalkii dib aanu isugu noqonnay sidii uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu sheegay axmedna uu sheegay xisbiga wacid iyo xisbiga kulmiye ayay dib isugu noqdeen dood fara badan oo dabaanu dib uga yeelanay qaraarkanan muddo doora soo wadnay waanu isla gaadhnay dan baanu moodnay way ka fiicnayd xisbiga wadan inaynu qaraarkii ka mid yahay isagoo sidan u eg iyo isagoo laga yaabay inuu si kaleba yahayba oo wax laga bedelay aragtiyaha marka la sukaaray way ka fiicnayd. Hase ahaatee, faras dabadii ninka degay meel uga toomoon buu waayey baa la yidhi. Waxaanu ka qaadi weynay sid mas-uuliyadda annaka labadeeda xisbi naga saaran iyo waajibaadka naga saaran inaanu annaku caddayno mowqifka iyo halka aanu ka taagannahay.
أرنت الدارشاد سبيل حسب جنا جود داوين كل مية كحجة وطني بعوير دارشاد يبوه رسالة لبدي كل يا لبدي لقى صعب العام لبدي الحسب دارشوي كان سود بيكوتشي وطني نكوي دبوكوتشي النوع حسبيه ده هنتي كلام ملا المكالمة كتب عن ملا حسبيه ده وحليه برنامج كسياسة ده أيوة سمستين وقت دور شوي كي ترتب توك الهلية أنه عن دك الدور بدويني إن أنكو أرنكا دور شدة لبدا حسبي كعمه ده أنا وحبر لقى سعرين إن أنا كبر بورين إن أنا كمشي في الدور شوي كا أنا محنك ولا هدايا هوسي كمشي كا أنا أنكو هل كي يجي يستعينه دور شدة ديار النهاي لو أنا ونور جلد دونا تتكلم على سياسة ذات له يدور الله راعي يحير كدور شوي كودقن يقول يا شو وكيل ده كدون عيه إن عيس كسر شرحان إن حسبيد ورجليان وكل هذا سو جيس كان كقبل لحد قطبة منطقة وده قارن حسبيد غرن كي عدي كل مياه يكوس هجاجي يا يدو بريه وجود بيه ومر أنا ذكر لحد ناس أصحاب تقرن كام كاسي أو كصاب سنة قبل سمة دور شوي كقول يا شو دجان كي وكيل ده إسلام ران تحسين بريه وجود بيه ومر أنا كده هانت أركيس كسر شريريان hasaatay shiiskan ay maanta wada gaareen codiyo kulmiye ayaa waxaan ku jirin xisbiga mucaaradka ee wadani waxana taasi ay markale dabka ku sii shidaysaa muranka xisbiyada u dhaxeeya waxana leegi doona mowqifka uu ka qaato xisbiga mucaaradka ee wadani shiiskan ay maanta wada gaareen xisbiyada kulmiye ee cid Cabdirsaad Axmed Cabdi Karanto Sunni TV Argiisa